وزيرك وزارة هرمانتا عافمادك جمهوريدة سومالي لانا وهليو اقاسمها قودة وزارة هرمانتا عافمادك سومالي لانا يا وحا يديغي اقب عافمادة كلاوريقين سفارات تايوان اي كل يدهي سومالي لان مناسبة دانا اي كل وريقين وزارة هرمانتا عافمادك سومالي لانا اقب كاسي عافمادة لقاهر تقا حنونك كوفي تقالي يطبع اللقو قبتاي حرونتا سفارات اي تايوان كل يدهي سومالي لانا يا وحا وغورين هذا القجي دي سفيرك دالك تايوان افردية سومالي لان وحان هذا الذي سيكمدها Taiwan's Ministry of Foreign Affairs will be distributed by Somaliland government to those in need. This donation shows our efforts. Si gudahan loola dagaalamo xanuunka COVID-19 waxay dawladda Taiwan ay Somaliland ugu deeqday waxyaabo kala duwan oo xanuunkaasi laga hortagayo deeqdan aanu maanta Somaliland soo gaarsinay waxa soo fududeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan deeqdan Somaliland aanu soo gaarsinay waa mid ay u baahnaayeen deeqdana waxay ka turjumaysaa xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya oo dhinacyo badan taabanaya Taiwan haday nabad qabto Somaliland way nabad qabtaa marka laga hadlayo xanuunka COVID-19 Taiwan waxa ay Somaliland ay ka caawisay sidii xanuunkan looga gaashaama lahaa tan iyo sanadkii 2020 siyaasad ahaan daawo ahaan dhaqaale ahaan Taiwan waxa ka go'an inay la sii shaqeyso dalalka uu ka jiro xanuunkan gaar ahaan Somaliland si looga guuleysto xanuunka COVID-19 xanuunkani waqti xaadirkan Afrika ayuu ku xoogaystay tanina waxa ay tilmaamaysaa dadaalka ay dowladda Taiwan ugu jirto sidii ay Somaliland uga taageeri lahayd sidii looga guuleysan lahaa xanuunkaasi waxaa mudan in la raaco tilmaamaha caafimaad ee kala ah kala fogaanshaha Afrika iyo sidoo kale inaan la isku iman to put the masks on to keep social distancing and to keep washing hands. وزيرك وزارة هرمانتا عافمادك جمهوريدة سوماليلاند مدانا عمر علي عبد الله بدا وهالكاسي قهل يا سفارة تايوان وقم هدر لي عقب كان عافمادة يسوق ارتيسي وعن وزيرك شيغين عقب كاسي وحوين كتر الدورو كهرتاق حنوك كوفي تقاليو تبان وزارة وقت قنكو هولان تهي سيدي وذور كاسي لولا تقالم لها وانا كان وزيرك ومراس قهل يا وحا شرفيا هالكن مانتان شوقنو سفارة تايوان دلك سوماليلاند او جوجو سفيركي يا هلودانادي كلا سفارادو ان انو كلا وريغنو قلب لوغو تلا غلا ان لاغو لا دغالمو لاغو هورتو خانو كوفيد 19 ادي اد باهنو غمات علينا ما اها مركي كوباد سيدا خانو كانو بلااماي سفارادو تايوان اي سومااليلاند waxay ku hawlanayd in gacan farsamo iyo mid agab iyo mid khibradeed ba aan iswaydaarsano si xanuun kan loogu badbaadiyo muwaadininta waxa kale oo aad ugu mahadcelinaynaa iskaashiga joogtada ah oo aan ku koobnayn in qalab la keeno laakiin looga gudbay in wax saameyn wanaagsan lagu sameeyo nidaamka caafimaadka oo aanu hadda wada wadno mashaariic kale oo ka mid yahay mashruuca horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ka bilaabmay gobolka Marada Jeex waxa kale oo lagu mahadcelinaynaa in si joogta aanu u wadaagno xogta la xiriirta maaraynta xanuunkan waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa qalabka maanta ay keeneen waxaanu aaminsanahay inuu wax ka tari doono muujadii labaad ee xanuunka oo hadda waxa weeyaan meel xun maraysa walaalayaal waad ogtiin qaran ahaan in culayska xanuunka maalmahan uu aad u badan yahay bulshadu waxaanu sheegaynaa kaliya saddexdii talaabo unbaa imigana markasta inala gudboon oo ah inaynu maask xidhanno waliba qodobka ugu muhiimsan waa in maask la xidho hadduu qofka saa maask xidho waxaanu yareynaynaa in xanuunka la isku gudbiyo waxaanu yareynaynaa inaanu halis gelinno nafteena waxaanu yareynaynaa inaanu halis gelinno waalidkeena oo aan ka soo waqsanayn halista xanuunkan uu leeyahay.